Maxkamada Gobolka Banaadir oo cuskanaysa qodobo kamid ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday xukun iskugu jira xarig iyo ganaax lacageed oo ay ku riday 4 eedeysane oo kamid aha agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibrahim oo maxkamadu ay ku xukuntay 10 sano oo xariga ganaax lacageed oo gaaraya $2,366 iyo sidoo kale in qasnada dawladda uu dib ugu celiyo $137,907 eedeysanaha labaad ayaa ahaa milkiilaha shirkadda Maamuus General Construction and Service iyo madaxa hubinta commitment control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda Cali Sheekh Doon Cabdi kaasoo maxkamadu ay ku xukuntay sidoo kale xarig iyo ganaax lacageed eedeysanaha saddexaad Ways Xasan Cumar oo ahaa xisaabiye ka tirsanaa waaxda wasaaradda warfaafinta ayay sidoo kale waxa maxkamadu ay ku dhawaaqday inay ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya $1,083 halka eedeysanaha afraad oo ahaa Qadar Ways Xasan oo kamid ahaa maamulka shirkadda Al Habiib Business Center kaas oo maxkamada gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya $1,083 sida uu ku dhawaaqay garsoorka maxkamada gobolka Banaadir Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxkamada gobolka Banaadir qaybta ciqaabta waaxda tashiga maanta oo khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27 bishii 8aad 2020 waxa maxkamadu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258 2020 eedeysana ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dawladda federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibrahim ina Xaliime Maxamed Saciid 32 jir kuna eedeysnaa qodobada 241 363 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kaasoo kiiskiisa maxkamadu u soo fadhiisatay 5 fadhi dacwadeed xukunka maxkamada waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xatooyo xoolo dadweyne maadaama uu kootadiisa gaarka ah lagu shubay lacag dhan $202,000 isla markaasna uusan wax difaac ah u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907 sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay kareynta baabuurkiisa khaaska ah waxay kaloo maxkamadu ku heshay qodobada 363 366 waxayna ku xukuntay 10 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $59,173,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $2,366 sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dawladda ku celiyo lacag ta uu lunsaday oo dhan $137,907 xukunkan waxa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhammaan dhinacyada waxa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay kiiskan musuqmaasuqa la xiriiray ee loo haystay 4 eedeysane ee maxkamada gobolka Banaadir ay maanta ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay ayaa waxa uu soo maray ugu yaraan 5 fadhi oo lagu dhageystay garmaqalka dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysanayaashan lagu soo eedeeyay in ay sameeyeen musuqmaasuq sidaan oo kale ayaana maxkamada gobolka Banaadir waxay 24 bishan ay ugu dhawaaqday xukun iskugu jiray xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed oo ay ku riday xubno ka tirsanaa agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya kuwaas oo lagu helay lunsasho hanti dadweyne isla markaana maxkamadu ugu dambeyntii ay go'aamisay xabsiyo kala duwan iyo sidoo kale ganaax lacageed oo ay ku xukuntay Xawilin Dhacde Galmudug TV